marka caqabadaha ugu weyn Soomaaliya hortaagan waxaan oran karaa koow isfahan waaga siyaasadda ee u dhaxaya waxa weeyaan dadka siyaasiinta ama haldoorka siyaasadda ku jira bulshadan hoggaanka u qabta ama u haya ama u hayn doona insha Allah caarad iyo muhaafid waxa badan marka la isku daro cid allaale cid iminka maanta wadanka la oranayo caqabada ay ka saareysa wallahi lama garanayo marka intii laga shaqeynayna ajnabi baa isto garaacsatada ay ka saarta marka dadkoogu hoos u weegan baan leeyahay garaacsatada ajnabiga keenaysa farsameeyeen qalinimadeedii way iska baabalay oromaa timid oo leedhi waxay ka soo degeen madaarka Hargeysa waa ayaan daro waa nin seelac usxala baanu arkaanu anigu waxaan u arkaa in seelac ku socda dadkeena nimagna suugaanta ma eegaane haddii la xabashigu wuxuu soo wataa xulafa shaydaane waa xeebaha igu waxay niman xaraasheen ragga xaqiisa la dhacay taa xamili waaye haddii xakabihii gool isxiliin taabto harkooyinka adigu ma loo xaaraan oo kiniga yacal khalifla وفي أب وابليكيشن عصري أو كاه قبطرة يا ذيغنا نمانيينيت سيدا سان سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غاب إيا ديغ إزغاسين تا أكو سور تقرينا يينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتين وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قران جوكتا يقوم بجوكتا إن كل يوحا نكمل هيدا ليرادا أحويان أقونتا أمسا أما برشادكو قد شرتك قدهان ee dalka aqoomaha farabadan ee wax weyn laga bartay kala duwan gaar ahaan aqoonta saxaafadda anigu hadda ku guda jiraa arday saxaafadeed baanahay inta marka inta ka gudbo aan iyo Soomaaliland caqabadaha hor yaalla runtu way tiro badan yihiin aan 2-3 sano in ka badan baynu jiray oo runtii dalkani wax weeyaan oo ahaa shamac ka soo dhaxay iftiimaya aan geeska Afrika een rajada kaliya la wada sugeyna waxay ahayd in la helo aqoonsiga Soomaaliland ee muddo dheer ay geedisahanka dheer ugu soo jirtay ee wadadana loo soo xaray dadka aqoonta leh iyo dadka waxa weeye hoggaaminaya dalkaba ay ugu bushaareenayaan dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan een tii halka marayso ayaa waxa hal mar isbedelay jawigii ay ku socotay geedisocodkii iyo hanaan socodkii Soomaaliland ay ku lahayd gudahaanba waxa weeyaan dunida haddii tahay xaq siyaasadeed iyo haddii tahay xaq dhaqaale iyo haddii tahay xaq waxa weeye dal iyo dadba ee taana waxa sababay caqabado fara badan oo ka yimiday maamulka siyaasiga iyo mucaaradinta ee mucaaradka waxa weeye iguna laftooda siyaasada waxa weeyaan isu baahistay ayay ka yimaadeen Soomaalidu waxa tiradaa maarag waa mudayaafkood xaajaduna marbay maaro u baahan tahay marka ay maarada u baahan tahay hadii la maarin waayana runtii marbay tagtaa aan maaradeeda taag loo helin waana halkay maanta taaganta marka caqabadaha ugu weyn ee Soomaaliya hortaagan waxaan oran karaa koow isfahan waaga siyaasadda ee u dhaxaya waxa weeyaan dadka siyaasiinta ama haldoorka siyaasadda ku jira bulshadan hoggaanka u qabta ama u haya ama u hayn doona insha Allah ee talabaad qodobka labaad ee ku saleynayaana wuxuu waxa weeyaan dadka ee waxa weeyaan bulshada reer Soomaaliland oo laftooda aan u bislayn siyaasadu waxay tahay waa siyaasadu dal ma aha dad ma aha diin ma aha waa mabda' iyo aragti u gaara ninka raba inuu kursi fadhiisto iyo ninka raba inuu dal hoggaansho ama dad oo wax weyn u noqdo taasina marka waxa u baahan tahay maskax fayow iyo aqli saliima inta hadaan la helin ma suuragalayso qofku inuu siyaasadda isaga si dhex jiro kaliya qarash jacdan iyo qabacdan warbaahinta la isku marinaya dagaal dhab u qaadanaya waarta maanta keentay in dalkiiba wax weyn khalkhal amni iyo khalkhal kale dhaqaalaha uu galo laakiin ilaahay baa mahad ku laho bulshadu way iman qabtaa bulshadu boqolkiiba boqol way iman qabtaa laakiin siyaasiinta iyo oqaashii dhaqanka laftoodu kaalintii dhaqanka ay ku lahaayeen waxa weeyaan aan qabanin oo Soomaalidu maanta waxaad moodaa waynu kala simanay kulli caqabadahaase waxaad moodaa inay dib ugu noqoto halkii ay joogtay 1915 ilaa 1923 tusaale waxa kugu filan Soomaalidu barigaad dowlad ma aanay lahayn waxa isku leen jirtay qabiil geeli reer Hebel oo reer Hebel baa la soo qaaday reer Hebel baa Argoos tagi jiray laakiin waxa nasiib darro maanta jirta oo beriga aan jirin dacqaashii dhaqanka oo berigan fayoobayd waxa weeye dhaqanka ku dabaqay jirtay oo tii siyaasad iyo dawlad aan jirin dadka kala hoggaamin jirtay oo dhiga ku hagoogan jirtay oo kala ummada waxa weeye u garnaqi jirtay oo umamada waxa weeye haadin jirtay marka dadku waxa weeye isqabtaan ayaa meesha ka baxday dacqaashii waxay noqotay nin aan hiddo u lahayn inuu taliyo oo koofiyad weyn iska soo xadhay umamada degta soo saartay bulshadu aanay fahansan wuxuu socdo laakiin ninka siyaasiga aanu iska dhacay raba iyo nin hadii la ku ruuray aan waxba la weydiinin la iska baalmaro la dhawaad cawlantahay waxba ma tiris waxba soo kordhinaysa marka taas waxa soo dhan isku soo wada keen Soomaaliland caqabadaha waxa way hortaagan bay tahay ee nuu caqabado badan ma ku gudbano ee dalkii
هذا نقطة هذا نقطة هاي دنيا أمني كا واحد مدين ومرن قلبي بقى إمك دين عم بري قاكر واحد نيجي صعدة تقالا نيجي صعدة أرتن تقالا سان كهلا يا واحد لي أرتن تقالا ده سوين لتشوتشيا أرتن قبيل قبيل ما قب سان كرا بلبهان ترى هابرش على كمات كان كرا هابرش على نار بلبهان ترى كمات كان كرا واحد لي أرتن مكبر واحد نوضة تقالا ولا لي روان نوضة مركز لباد وحوي يعني لقال هذا الحين كهلا يا يوني لقالي ولو وذاك تايو تذكر قوس كفر فريق مركز أنا وهذا نسك هلا أونلاين بروح كي بنشري تذكر قدر ما بروح كي بس أيام أيام كي بنشري مك أعطي وصور عضيو تذكر كل شيء كين تذكر بعض كل شيء قل قطب كل بندو حوي يعني دولة دوي يعني دولة دو حلا يا ورني ولا ليرة ضرط قص هلا يقو هل يمكن هاي شقوقين كا يو رصاص كذلك عبدنا قطارين كا لليرة رصاص هذا سا فكرة دودة وتو حكومة دو حلا يتع أبارت ليك تورا دعية والله هدي حالات كذلك مريو عندنا لغور هماي والأوجي هدي ما أنت حالات يودن كو يودي سو قصنتها حكومة دي ثلاث كذلك هالشيء دي حكم كذلك لغوا منين دي هوشي دينا قبتي ولا أرجع عارض يوم حافظ وحبت دمر خلاص ودرع عد الله لا عد من كمان تودن خلاص ورانا يا عقبة داوي كسارسة والله لما قرنا يا أو وح وحويا أنت أساسا أنت سمعنا إن شرتي حينور تاعن دي أفرني نو دي كن تنتو دم وتها وأنت أنت شعب تيجين كن لقالي هي ودن خا حالة دمر يا لوج هاي إن عف ما دم يشرو إمك حالة دي ودن خا حمرة سا دي حلا ليه عد من مديني حد قالمان هيرك دلك مري إذا مدام مديني إذا حس هاتيم كحل سوء كرديو خلا دين لي رهضو أرما إنه بدأ وحسونا أرما أنا دون خبدي أقول نعبنا أنا واحد ترينا كرنا ولهجة مركز إثيوبيا أتكسنا ده واحد قصة من نحن ديساي نقول إحنا مركز حوي إن أنا بود مركز رأي أهانت إذا كحلونا تيم ك وح أضيال با أنت حلايا أوكو في هذا الشتاء تحكم كده الكي وحينا ده أضيال با بقى عن تلوجين هل كده دولة دي معمول لها مركز أنا وحلا إن ما دام اللي يريد إذا من مديني حتى قالما أنت أرمان لو يارانا يا أنا كوال على هاي مية كده اسمي هبره والمياضي إن أرمي تيري إساق مية أنا كأنت ولا على هاي إن بالبهانت أنت ولا على يارني أنا كوال على هاي حاجة مرة مركز أنتي شقي لقي شق شقي أنا من شارب أنا مركز أنتي لقي شقي نيجي أنا أشاني باز تو قراصتة ده الكاسات ودك تشوكت مركز دتكو جوه ساو يعام بالله قراصتة ده أشاني بكيريس إبن كالاديش كيا سوريان كيا يمن تايو واحد كله أرمادا نوع أول ب واحد كله تيش غيري سبوا واحد سين نقطة فرسمين غن مديدي ويس ويسكبا بالله مركب واحد لين مدحونا واحد عطسي ودي بيني نعين تيو مواد خاص لايب يا مواد خاين خاص لايب وعن دي بيني أنا كوا أرتا رايجيكم حافنا أنا هاي معارضنا أنا هاي لكن موادنا هاي دي بيني رايجيك waxaan arkaa dhibaato soo hel laan haysta ugu horeysa inay tahay halka ugu sareysa madaxda wadanka sababtuna ay tahay waxaan cadeynayaa in kama soo bixi leeyahay madaxweynaha qaranka nimanka kale xisbiyada haysta wasiir gaarimaha gudaha dhammaan waxay ku soo barteen cashuurta Soomaaliya dawladda Soomaaliyeed ba primary education ka soo bixisay high school ka soo bixisay jaamacadda ka soo bixisay scholarship dabadeed siisa wax soo bartay anigu walaal imiga waxbarashankay lacag baa laga soo qaaday kirin koro lacag baa laga qaaday ah waxbaan baranay lacag baa laga qaaday caafimaadka aadanta ko waxbar lacag baa laga qaaday awgay u dhintay awgay abana u dhintay keyga hooyana u dhintay habayna u dhintay intaba waxa ay wadan baa loo soo halkama adarada baa wada dhintay tan waxa aan u arkaa wixii laga dagaalamayba inuu hadda jiro nimankii dawladdu ila lahaa waxbay markii hore dawladdu hore lagu haystay imi kaba inuu jiro markaa waxaan aaminsanay nin Cali Moogi dii loorin jiray baa wuxuu yiri maxaa Cali kale ninkii fariyanka isagoo la hadlay ayaa wuxuu yiri Maxamed Cali oo aan ku waramay adiga wacdar soo mariyo waa li fariyahan wacyi geli dadweynaha garaad waa VIP yiri maxaa ninkaas ugu wal qabsanay horta dhibaatooyinka Soomaaliland ka tahay xal bay u baahan yihiin xalkooduna ma aha dagaal iyo in dhibaato la dul saaro oo ma aha marka xalka u baahan yihiin waa in bulshada waxay doonayaan in madaxbiintu socdaan la eego iyo qofku wuxuu doonayo
dagaalada waan dhacay in Soomaaliland dhexdeeda oo lagu dagaalamay laasaanad iyo boqdarkeen meel dhawaan aan maqlay baanu intaan jireen aanan maqal in dagaaladaas xalbu baahayeen oroma timido leedi waxay ka soo degeen madaarka argaysa waa ayaan daro waan in seelac u socdo baanu arkaanu anigu waxaan u arkaa in seelac ku socdo oo waa tan lahaa dadkeena in magna suugaanta ma eegane haddii la xabashigu wuxuu soo wataa xulafa sheeydaan waa xeebahaygu waxayna man xaraasheen ragga xaqiisa la dhacay taa xamili waay hadii xakabi gool isleen taabto harkooyinka digoo ma loo xaaran oo kiniga yaa qalifla marka aan waxaan u arkaa ninka oroma soo dhaweynaya ama xabashi keenaya dalka eela waa walaalkay waa ayaan daro waa ayaan daraan arka wana seelac u socdaan oo arkaanu oo doonaya iibka seelac doonaya iyo rag golahan fadhiyo lahaa maan dhawayd seelac baa lagu soo dhaweynaya oromo hortoon fikirkeenan iyo fikirkan qaldan ee dadka la siiyay ayaa ahin horta laga dhaadhiciyo fikir ah war horta maxay inuu doonaynaa maxaa loo socdaa halkay inuu soconaa dee waad maqlaysano xitaa soomaaliya maan dhahay hubba la fasaxay baa lahaa dee hubkaas haddii loo fasaxay inaga hub laynooma fasaxine soomaalina waa soomaaliun yaa ulmahantan inagaas haynaa dadkan calacala iyo xabashiga u yeedhanayaanu dee filinkood waa filin dheer haa waxaan ku soo koobaya inta war ha layseego nabadda ha laga tashado oo dadkan xukun xumada iyo tala xumada sheegaya war dadka ha lala tashado ha lays ilaaliyo ummadda ha la dhowro nabad ha lagu naqdo baan lagula salaamu calaykum waraxmatullah waxaan kuhi wadda korta marka horese waa bilcamal oromo iyo jahanimna way qabsadeen ha qabsadaan kuwa qudhido waanu ka cabanayna inaan laga saaraan magaranaysa ayaan doonaynaa waddanka qudhisa jarbu ka laalaada wuxuu uga laalaada yacnigii dagaalla iyo waxaan kuhi qabiilooyin iyo waxba magaranaysa ku furan waxa weeye ciidamadeenna waad ogtahdo koob iyo labadii kun iyo saddexdii halkii marayeen buu maanta taa iyo oog baa la soo taagay koob iyo labaatan sannadood iyo dib loo soo raray waxa weeye markaa waxa weeye waddanka cadaalad iyo magaranaysaa sinaan iyo waxa weeye in lagaga shaqeeya wanaagsan waxa weeye qabiiladan waxaan la yidhaaho la aaso ra'yigaygu waxa weeye shaqala'aan baa jirta camal ahaan baa jirta markaa dadkii jaanibkaae oromadii iyo ummadihii kalena way haystaan waddankii markaa waxaan ku cabanaynaa horta waxa weeyeen shaqala'aan weeyaan shaqala'aantaana in wax laga qabto ayaan doonaynaa cabdulcadami c b a hargeysa